baarlamaankii dhan wada cabsi cabsi u noqday ana istaagay qabiilkay geesaha iga soo istaagay war qabiilkii aan gobolada uga soo baxnaa naga ahaade ummado dhan ayaa xukumeynaa madaxweyne ilaahay raaskanbuu anaga xukunay xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaa qabiilka aan iska dhaafno because qof ayaa lala hadlayaa qofkii madaxweyne qabaailkiisa soo wada istaagay maxaa keenay in wasaaradihii waaweynaay laga gambado oo ninkaa yarkaa loo wado waxaa yeelaysa muxuu waa sportiga qabiil ma leh baarlamaankana qabiil ma leh baarlamaanka laga daayay qabiilka ayaa leh waxaan ku celcelinaa baarlamaanka qabiilka laga mar walba waxaaba sharaf darre ah in baarlamaanka la ysku qabsado wasiirka la keenana si sharaf le aan inta aan ula xisaabtan uga baxo saxaafadda mataqaanaa saa u dhintii bkoos maadaama aa badantii magacyadiina ma sheegsheegi kari wallaahi wax badan ayaad maqasheen cabsi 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 cabsida rasmigeed maanta baarlamaanka ka dhacday cabsida waxaa ugu weyne mataqaanaa ii sheegay in la dhaha mataqaanaa 90 daqiiqo ka badan ma hadli kartaan in la dhaha xildhibaanada loo qabto 1 minute loo qabto weli wax baarlamaanka ka dhacay maata sida kama markaatiya ka tihi wallaahi sababta waxaad sportigan mataqaanaa khibrad weyn ayaan u leeyahay waxaa ii muuqatay mataqaanaa arrinta wasiirka in la siyaasadeeyey may maqlaysaa runtaa ka sheegi laheen waxbaan ka ognahay mataqaanaa xidiirkii iyo mataqaanaa wasiirka wax ay ka dhacayaan laakiin waxaan u arkayna mataqaanaa wasiirka arrintiisii mataqaanaa dhalinyaro ah welibu waa arkaya sida sharafteed mataqaanaa halkan ugu hambalyaynaya uu ugu jibaabay waxaad mataqaanaa wixii ka qaldanay inaan u sheegna baarlamaan ayaan nahay kitaab ayaan ku soo dhaarinay baarlamaankii dhan wada cabsi cabsi u noqday anaa istaagay qabiilkay geesaha iga soo istaagay war qabiilkii aan gobollada uga soo baxnaa naga ahaadee ummado dhan ayaa xukumeynaa mataqaanaa ilaahay raaskanbuuna anagaa xukunay xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaa qabiilka aan iska dhaafno because qof ayaa lala hadlayaa qofkii mataqaanaa qabaailkiisa soo wada istaagay ani runtii kaaqoonahan sportiga waxaan u arkaa mataqaanaa wasiirka maanta in aad iyo aad mataqaanaa looga gardarnaa su-aalihiibna inaa aan weydinina muxuu ahaa ii sheegee aan fursaddii naloo diiday fursadna lalama siinin wax weligeed dhacay ma ahan may maqlaysa xaqa uu lenahay xildhibaan ayaan nahay mataqaanaa wata hawsheedna waa dood waay ka hadal waay keliya marka wax fursad haba yaraatee nala siiyo ma jirin xildhibaan aamine qodobka 69 iyo xerootaadka qodobada waafaqsan in loo yeedho wasiirka taasaa saxa laakiin waxa kaloo siyaasadeed oo aad sheegaysa ma muuqatay waa maxay waa waxaa muuqda mataqaanaa weli ma ii sheegi kartaa adiga su-aasha adaan dib kugu soo celinaya dastuurka ay ku qoranta waana xaq waa waxaa siyaasada mataqaana in la dhaha 90 daqiiqo ayaa qabtaan taa siyaasada uu arka kolay anay ka aragta ahaan waxaa kaloo kuu soo haray maanta baarlamaanka haddaan laiska indhatirayn qaladaad weyn ayaa ka dhacay taasna mataqaanaa su-aalaha qaarna mataqaanaa guddoonka ayaad weydinaysa xaq u malid inaa i weydisada aniga may maqlay ani xaq u malid inaa i weydisada aniga guddoonka iyadaa weydinaysa ani waxaa iga weydinaysaa keliya arrinta sportiga iga weydinaysaa wasiirkaas maanta muxuu ahaa ii sheeg ee aad iyo aada ugu hambalyaynaya si fiican u hadlay waxaad yeelaysa muxuu ahaa sportiga qabiil ma leh baarlamaankana qabiil ma leh baarlamaanka laga daayay qabiilka ayaa leh waxaan ku celcelinaya baarlamaanka qabiilka laga waan isugu nimid golaha shacabka waxaana loo yeeray wasiirka sportiga runtii waxaan u arkaa wasiirka mooshina laga keenay mooshinka laga keenay waxaa lasoo gudbiyey 10-kii bisha august waa lasoo gudbiyey maantana 13 sidii sharciga uu qorayana waxaa waa in 5 maalin la haystaa marka sababta asaga loo soo hormariyey in 3 isha gudaheeda la keeno golaha waxaan u arkaa taas inay tahay iyadoo taalo mooshinimo ka horreeyay iyadoo ay jiraan oo loogu wacayo wasiirka arrimaha amniga wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxa marka taas waxay ka caddaynaysaa inay tahay aabow kan yar iga celkan weyn aan iska celin laha saase marka maxaa keenay in wasaaradihii waaweynaay laga gambado oo ninkaa yarkaa loo waco waxaa keenay in asaga uu yahay nin yar oo siyaasadda ku cusub wasiir cusub uu yahay kuwa kalena ay yihiin dad qob weyn a umaleynaa ta kale waxaan codsanay annaga in la keeno wasiirka amniga in meesha la keeno waddanka waxa ka dhacay waa amni daraa jiro hadda ayaamaan waxa soo batay in dad la dilo daraada ugu dambeysay ninaan isku hebno ganacsata ah ayaa la dilay waxaa lagu dilay gobolka banaadir runtii horta hay-adaha amniga waa uga mahadcelinayaa isla markiiba way soo qabteen laakiin calaamad su-aal baa iga saaran in ninkii la qabtay iyo wixii ka dambeeyeyba oo ay si kale ay maaragtay usii baxday waxaan maqlayaa in dad la qabto dad soo dilay in la sii daayay anaga haddaan nahay xildhibaanka ninkaa imatelo waxaan mar walba undhaha u taagaynaa ninkaa la qabtay iyo meesha uu ku dambeeyo runtii waxa aan rabno waxa weeye amniga magaalada
إن لها جاجي وحن عطسانينا إن لس كتافو وزير هذا عن معناها كفر دين وزير كسبورتي وكلي وزير الله مذا وحن نوجم بهمس وزير كأمنية وزير كعشانديك وزير كأرمه الدبد أو أيقونا مرحلة لكيني موشين كود أكتوبر لكيني مركا سببتا وزير كان أو سدح الشكلية موشين كيس ويا لوكين أيضو شرعي ويا شن مالين إن كدب لو وزير تاسو حانو أركا إن وزيركا إن عيسى ما أركتي أستقاجل أساني حق هلا أذين إيتا أيانو أركا تاسو حلوان هدي أي ساس تحي وزيره هراء ويرتن أي جرتو أجندة أذين كان قعنت أتاقي أن سحيي أذين كان موشين كاني إطلاق أذين كان تحي وحن والا سياسي سيام مركا وركينا صمالة وراعي أنيقا حلبانا هاني موشين كواقين موشين كمركا لكياناي وحاواي قدونك إنو ويرا أو سو قدبي قدونك موشين نذاس آن قين قدونك إلا يهدى أستقا حوص أهاي marka taas anaga nalama weydiinay mooj in la weydiyo gudoonki gudoomiyaha iyo gudoomiyaha kuxeenka iyo kalabaadi kasta in la weydiyo mar walba waan weydiinaa waxaan niraana aaway mooshinka aan october ilaa ka xaga aan keenay aaway marka aan imaanana mooshin kale iyo dad kale aan u la keenay laakiin ajendaha gudoonka uu soo qor adinka la turkiina mooshinad keenin kartaan waajibi kartaan hadaa anaga heli kartaan anaga waan keenay laakiin mar walba waxaan waa sharaf darre ah in baarlamaanka la isku qabsado wasiirka la keenana si sharaf la aan inta aan wala xisaabtan u baho marka mar walba waxaan codsanaa anaga hadda markaan baxeyno gudoonka xafiisidiisa tagna waan codsanaa aaway aan niraahdaa aaway wixii emotionada hore aan idinku keen aaway marka mar walba wixii yiraahdaan waa dibbaal waa la keenay waxaan aragnaa in la keeno ee wasiir kale aan aaneen ku yaan anaga ma aragta aan codsanay marka inta baan ii sheeg lahay aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu alaykum raxmatullaah ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121